شلی او چی معاه دولت مصر ایا دعوت کردن اهدال که تو بیاوقد بیسه گله آمن که غرامتن بتو بیک دیو خورشای حکومت دارد سبب اکو دونه سو این اکو به حسابی حرفان که مران که بدن دلیه ای دو آن وحشی سالگه گردن ارنتاسی سدای کورن تو وکالت داور که AFP مصر وحشو گرده فرین وقتی می تو بیل حل باتن کی بیشانه تاسو شکه سه این تو بیا اسی و دی سبی حنت بی حرفان که ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Dawladda Masar oo taaska jawaabaysa waxa ay dacwad u gudbisay golaha amniga ee qaramada midoobay oo ay ku diideyso buuxinta biyo-xireenka iyada oo aan wax heshiis laga gaarin khilaaf ka jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay in ay ku adkeysanayaan xuquuqdooda sharciga si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaran. Waa ka mid tahay tallaabo kasta oo halis ah oo hal dhinac oo ay wado Itoobiya mustaqbalka. Mudooyinkii la soo dhaafay waxa sii xoogaysanaysa xisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka ay ku adkeysanaysa sabab halka qaahinana ay ka jabeyso. Dacwadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Itoobiya dagaal kula jirato koox ka soo duushay dhinaca dalka Soomaaliya kuwaasoo labada dhinacba guulo sheeganayo. Xukuumadda Addis Ababa ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in halkaasi lagu kharajiyay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Geesta kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyay qorshe ballaadhan oo Al-Shabaab ku doonaysa inay ku qabsadaan dhul badan. Wasaaradda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrikoma General Stephen Thompson ayaa sheegtay in ay muuqato in Itoobiyaanku ay si xoogan uga hortageen isla markaana ugu guuleysteen dagaalka. General Stephen waxa uu ka digay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar fara badan ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo shalay baysay warbixinteedii toddobaadlaha ahayd. Toddobaadkan dhexdiisa ayaa xubno ka tirsan kooxda iyo ciidamada Liyu Booliisku ay ku dagaalameen tuulada Laasqodno oo u dhow degmada Feerfeer. Markii dambe waxa dagaalka qayb ka noqday militariga Itoobiya labada dhinacna waxa sheegtay in uu mid waliba khasaare gaarsiiyay kan kale. Dagaalkan cusub ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay uu socday dagaal u dhexeeya Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab kaasoo ka dhacay deegaanka Caato ee xuduudda gobolka Bakola uu la wadaago dalka Itoobiya.